السلام عليكم دعوة ضيال هالكن وسط الصومالي أوفيشال هدي أنا نقول سبتاي فضل سبسكرايب له أو نوصل به وزارة عافيمادka dawladda Turkiga ayaa sheegtay in albaabada loo furi doono bukaanada COVID-19 wadan si loogu daweeyo isbitaalada ku yaala gudaha dalka Turkiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 20ka bishan May la qaabili doono bukaanada aan qabin cudurka COVID-19 ee dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Djibouti, Liibiya, Qatar, Kuwait, Bahrain, Oman, Algeria, Iraq, Greek, Russia iyo Kosovo, Albania, Pakistan, Britain iyo waliba dalal kale oo kamid ah 31 wadan. bukaanada loo ogolaado in ay socdaal caafimaad u soo aadaan dalka Turkiga waa in laga baaro caabuqa COVID-19 kahor inta ay soo safreen dalka Turkiga. Dhanka kale bukaanada waxaa loo ogol yahay in ay la socdaan 2 qof oo caawisa kuwa ayna laga doonayo in ay haystaan warqadaha caddeyntu in aysan qabin caabuqa COVID-19. bukaanada iyo dadka la socda waxay baaritaan kala ku mari doonaan garoomada diyaaradaha iyo xuduudaha laga soo gala dalka Turkiga. bayaanka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka waxaa sidoo kale lagu qeexay in markii ay bukaanada ay dadka la socda soo gaaraan dalka Turkiga si toos ah loogu daabuli doono isbitaalada ay balamaha ku leeyihiin loomana ogolaan doono ayaa la yiri in ay goobo kale oo gaar ah degaan. COVID-19 mudan ee dawladda Turkiga oo ogolaatay una fidisay barnaamijkan caafimaad ayaa waxaa ka mid ah wadamo ay aad u hoos adeegooda caafimaad waxaana qayb ka ah wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. waxay ku soo aaday arrintan xilli aad loogu baahnaa. Okay.